madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qorqo oo tababar u soo xiray cutub ka tirsan ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka galmudug oo muddo tababar ku qaadanayay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ee gobolka galgaduud ayaa ciidamada waxa uu kula dardaarmay in ay galaan howlgal nafti hurnimo ah isla markaana ay ku difaacayaan ammaanka shacabkooda. madaxweyne qorqor ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka galmudug ay ka go'an tahay in ciidanka booliiska uu garab istaago, isagoo sidoo kale xaqiijiyay in cutubkan oo lagu qiyaasay 200 askari ay qayb ka noqon doonaan ciidamada ka howlgalaya amniga deegaanada maamulka galmudugna laga sugayo inay gacan adag ku qabtaan. ciidanka booliisku wuxuu leeyahay weliba markii laga hadlayo shacabka muhiimad gaara, wuxuu saaxiib dhow leeyahay shacabka. waxay ilaaliyaan ciidanka booliisku amniga shacabka, waxay ilaaliyaan akhlaaqda bulshada, waxay ilaaliyaan sharafka bulshada. waa nolosha abni iyo ka fogaashaha ama ka dhowrista xumaanta bulshada waa ciidanka booliiska wey. waxaa fursad weyn ah maantay aad nasiib u yeelateen adigoo dhallinyaro ah ciidanka booliiska u tababartay, qaatay tababaradii loo baahnaa, hadday ahaayeen kuwii ficilada iyo fulinta, hadday ahaayeen kuwii sharciga iyo la dagaalanka sharci darrada, hadday yihiin kuwa xuquuqda uu bulshadu in ka mudan tahay, qaatay inaan halkan galabtay tababarku in kugu soo dhammaado. aad iyo aad bay fursad noogu tahay, waxaanan u aragnaa fursad weyn oo aad maanta la kulanteen inaad shaqaysaan oo ummadiinna u shaqaysaan, dalkiina u shaqaysaan. marka horeba shaqo muhiim ay ahayd adinkoo dhallinyaraah, maanta ciidanka booliiska ana waa runtii fursad kale oo idin siinaysa jaaniskii aad ugu adeegi lahaydeen si daacad ah, si dowladnimadu u xoogaysato, si dadkiinii dalkiina uga baxaan amni darrada ay sababayaan argagixisada iyo kuwa sharci darrada iyo dulmka falaya inaad isu taagtaan. waxaan idin leenahay dadkiinii dalkiinana waa u faa'iideeya, sidaad ugu diyaargarowdeenna, ugu tababarateenna, ugu shaqeeya. dowladduna waa idin garab taagan tahay. ciidanka ugu mudan ee ay taageerada ay heli karto dowladdu la garab taagan tahayna waa ciidamada oo dhan, gaar ahaana ciidanka booliiska ee shacabka ugu dhow. waxaan si nafti hurnimo ah waxba lala harayn, ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, ugu shaqaynaynaa, ugu shaqaynaysiin dalkiinii, dadkiinii, shacabkiina. waxaad la dagaalamaysaan wax walba oo amni darro ah, tallaab kastoo amni darro ah, ciddii wadda. waxaad la dagaalamaysaan wax kasta oo dadka akhlaaqdooda iyo sharafkooda iyo diintooda dhaawacaya. waxaad la dagaalamaysaan xadgudub kasta oo sharci darro ah, adinkoo bartay jidka aad ku qabanaysaan, jidkaad u maraysaan, sidaa u qabanaysaan. ciidankan ayaa waxa ay tababaro muddo ku qaadanayeen xero ciidan oo ku taala magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliiska ee maamul goboleedka galmudug, waxayna ka mid noqonayaan cutubyo booliis ah oo horay tababar loogu soo xiray magaalooyin kala duwan oo ka tirsan galmudug. maamulka galmudug oo dhowaan soo gabangabeeyey doorashada xildhibaanada 2 gole ee baarlamaanka soomaaliya ayaa xilligan waxa uu muujinayaa inuu u diyaar garoobayo sugidda ammaanka deegaanada maamulkiisa, maadaama culayskii siyaasadeed ee xagga dowladda federaalka uu dhinaca maamulkaasi uga batay caasimadda Soomaaliya oo laga sugayo in baarlamaanku ay fadhiyadooda ka bilaabaan. hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash.
hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.